barnaamijkan waa barnaamij tijaabi jacaylkaaga inuu daacad ku yahay sadaacad ku ahaan waa barnaamij uu magaciisa ka raba yaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu halkaa nagala socotaan waa channelka cagacadda production iyo facebook bagekan qolaanada soomaali fadlan dadka cusub tahay bageka falowna soo dheh youtubekana subscribena soo saar maanta waxaa ila joogo legend of the legend walaalkeen maanta waxa rabaa inuu barnaamijkii aad hor u aragteen tijaabi jacaylkaaga inuu ku qayb qaato asigaa rabaa inaan soo dhaweeyo magaciisa iyo fikradda oo micnaha barnaamijkan ka qabo ayuub cabdimaalig cali ayaa la yiraa magacayga barasho wanaagsan barnaamijkan waa barnaamij fiican waana kusoo dhaweyneynaa maqaayadaada allah kuu barakeeyo sidoo kale braada maanta waxaa rabaa micnaha inaad tijaabiso jacaylkaa inuu daacad ku yahay inuu sadaacad ku ahayn sidee u aragtaa marka okay waa wax fiican waaye waan xaafaday inkastoo xaafadeena ay ku cusubtahay barnaamijkan haddana waxaa ninkii ugu horreeyay inaan noqdaa isku dayaa insha allah maasha allah oo ku guuleysto insha allah sidoo kale ana waxaa ku rajaynaa guul barnaamijka waa laba mid ah in micnaha qofkaasi inay kula degto oo magacaaga sheegeyso in magacaaga la sheego oo meeshaa maatu dhaa kadib aad degto maxaa rajaynaya markaa maya inaad guuleysto laakiin qaraari macana diyadaaba ka samaysan mo hadday ii toosta xalaal caleeg insha allah marka amriksina aa u qorto diyaar inshaallah guul aa ku rajaynaane magaceed marka qofka sucuudi sucuudi maala maasha allah halo assalaamu calaykum walaal sucuudi miya walaal barnaamijaa duubaya cagacadda production aa lagaa daawanaa barnaamijkan waa barnaamij tijaabi jacaylkaaga inuu daacad ku yahay inuu sadaacad ku ahayn waa barnaamij waaye oo lagu ogaanayo labada qofood lamaanayaasha inay isjecel yihiin in kaleeto iyo qofka xiriirka kala dhexeeyo marka waxaa waaye tijaabi jacaylkaaga marka barnaamijka qofaa kasoo qayb gala o dhahayo sucuudi yaa jeclah qofkaas inaa kuu sheega maba ahanba barnaamijka shuruudaha u yaala wuxuu yahay qofkaasi oo kasoo qayb galay inaa magaciisa ii sheegto haa micnaha qofka waa ila taagan yahay waa ku maqlaa barnaamijka kasoo qayb galay waa tijaabi jacaylkaaga marka qofkaas ila joogo magaciisa kaa raba yaa sidoo kale aada u maasantaa isaga aad ula taagan marka la hadal ay sacid waa maasantaa ba ayuub waaye ayaaba macinto sacid oo ku jeclaa ba aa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 a